مايور كان مقالة ده هرقيسة عبد الكريم أحمد موجي أي وحى وجهه يا حالة أدق وسياسة وحنا سوين له هذا الحياة إن حلك الله قاعد يدوره ما دام أو موقف كي سؤال وعظيم مستر موجي أول علينا يتاجر ياشي سترة بدن المقالة ده هرقيسة أي وحى وكشرة الله بدران مدور دوان بيا هيد مركي الله هلاي عظيم شيء جاي إنه كشدر وعظيم حسبجي وقصوب حياة وضني kaasi oo lagu daray golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye isla xogtaasina waxa ku lifaaqnaa in loo imaamadi doono musharaxa xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye oo ku loolamayo doorashada 2024 ee fooda inagu soo haysa iyadoo sidaa tahay maalinimadii shalay ahayd aas qaran oo loo sameeyay 12 askari oo ay jabhadu dishay ayaa waxa uu ka muqurtay in la hadlo warbaahinta oo u diro tacsi ee heeladii askartaasi ay ka geeriyootay دين عقلي معارض كه أي مسترموجة وحاي كترين أيان إنه يسدي بي محافظ كه يحس بقتلاد السومال الآن هي كل مية. اللي بعندنا قلها ديجا إنك عاصمة دهر جيسة وأي معارض كشجعين إنه يبدين يهين أيان الطيارين أيام موشين هلك قادس تيسة. هلك أي وصل كديج طونا مستقبل كسياسة ديد مسترموجة. معلومين يا تاجر يا شبابن وكل هي مجال دهر جيسة عاصمة السومال الآن. warbixinteena ayaynu ku soo koobayna masuulka ku soo baxay codadkii ugu badnaa ee markii dambe ay ku noqday si lama filaan ah maayirka magaalada Hargeysa ee Cabdi Kariin Axmed Muuge ayaa waxa uu wajahayaa marxalada adag oo siyaasadeed kuwaas oo ay horseedeen muranka fogaadeeyay u dhaxaya muxaafidka iyo mucaaradka Cabdi Kariin Axmed Muuge ayaa waxa uu ka soo baxay xisbiga wadani hase yeeshee markii dambe waa ka digo rugtay aragtida xisbigaasi oo waxa uu si hoose ugu biiray xisbiga talada Soomaaliland hayaa kulmiye Mr. Muuge oo ay qayb ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan taageersan yihiin ayaa waqtigan haadirka ah waxa uu lumin karaa hadii uu hadlo taageerayaashu ugu badnaa dhinaca mucaaradka iyo muxaafidkuna waxa ay cadaad isku saarayaan sida ay la wareediyo hoose noo xaqiijiyeen inuu mowqifkiisa cadeeyo waana sababta uu uga muqurtay kamaradii tiilay aaskii 12 askari maalinimadii shalay ahayd golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaana ku dhafoor taabanaya in ay xilka ka qaadi doonaan hadii uu mowqifkiisa cadeyn waayo deegaan ahaan maayirka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka soo jeedaa deegaamada mucaaradka ee waqtigan xaadirka ah lagu xamanaayo inay qalalaasi iyo nabadgelyo darro doonayaan inay u horseedaan sidoo oo kalena ka dambeeyaan jabhada buurta gacan libaax hase yeeshee muuge oo ololaha ku soo galay dadkuna ay ku doorteen inuu qabyaalada ka fog yahay ayaa waqtigan xaadirka ah aamuskiisu uu jawaabo badan bixin karaa waxana uu ku lumin karaa taageerayaal badan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland sidoo oo kale hadduu hadlana waxa uu luminayaa taageerayaal kale oo dhinaca mucaaradka ah kuwaasi oo iyaguna ku dhaqan magaalada Hargeysa duufaanada siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraya gudaha Soomaaliland ayaana waxa ay galaafanayaan taageerayaal badan oo ay leeyihiin xisbiyadii hore u jiray iyo sidoo oo kale mas'uuliyiin caanka ah Soomaaliland sida Cabdi Kariin Axmed Muuge warbixinteena oo ah mid ka madax bannaan waxqabadkiisa ayaa waxa ay foolka ku haysa Mr. Muuge siyaasadda cakiran ee uu wajahayo iyo sidoo oo kale inuu qarka u saaran yahay inuu xilka ku waayo aamusnaantiisa iyo sidoo oo kale mowqifkiisa oo aan cadayn waxana uu mas'uulkani ku dadaalayaa inuu wada raali geliyo mucaaradka iyo muxaafidkaba maadaama uu muranku sii fogaanayo mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa cabduqa magaalada Hargeysa waqtigan xaadirka ah madmadow ku jira waxana uu taagan yahay laba daran mid dooro oo dhinaca xukuumadda ah iyo mucaaradka midna garabka ma saari karo labada dhinac ee ku kala fog doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo oo kale mustaqbal ahaan waxa ay siyaasadu noqonayso ayaana mas'uulka kan codadka badan kaga soo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isha ku haya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed